تظلمن يا روح وين كتري لكن العتاد وجر لو قيبي او وحلتها تريكل داون افكت ما قبيس اي انك وحلين لهي حتى يدول بين الصوغش ان شاء الله انك will centralize all the service department to the sub counties sub counties are لعقها اي كونتراكت لو راسنا وحن او وجر لو كا او هبلو انت سي هبلو انت لا سي ما تي مجري دونت وا ريفينا تاس وحن لين هاي اول اسبتالها لعقتودا لو سوسينا sub county بول وا سوف انا سنو سو دويس اد باس نو مارتن قادن إليها هذه الشرطة وأنا أركي في وقت كليلة للجوغة وقت اللي هم البدناي وحي يرعا سطور روالا وضع يسي تحضر ميش قانين عن كل مفتاة روالا ليش هو الرئيسة قرط وحن ملينا واما كشين وديسة وشيغين سنتا وحن لسو قادي شانو عبدالله يحيى ويمن ربنا وحن لسو قادي ولا شيء ميمونة عثمان قابو الجوران ليش الجوجو وحيا ما كانوا واجيران ولا لين واحد ربان محي واحد ربان الله ما تهاي حقا يوليهن هنا هي كان يرث الثمان لكن حلينا ايش الدوت ما لنا وبدل له ماشي وبدل له هذا وايش تستي ولا لا هاي نكالنا يرف كل انت عجنا هاي واحد يبغون كقبنا ما لها لكن هم لنا هاي حتى يباش انا كنوع كات انا ولا بدي انت ما تيجي اكبر هاي سين بوت فيريفيكيشن فيريفيكيشن وحلا عجل nin walbo meel aas kuru ka goostay kura meesha ka goostay waxaa la rabaa inaad tagto fiiris kura hada masaxa qof wasku dhaalta mi doonta insha Allah waa kura haas ee waxaa la rabaa nin walba haataga haaf fiiri kura hees intee way ha isku ogaado waxa barin waxa wareesiin oo xaqal u soo goosan doonta waa kura haas kura haas waxaa la rabaa inaad ogaato hadda intee wasku goostay polling station ka hada KY insha Allah dadka ilaahay ma yidhiina waan nin oo dadka aqoonsan oo dadka qadarinaa way taasa idan ajuraan horta aad u rawaan ninkaas dad badan aan sixin oo qoray haye ninka markii aan soo wax loo dara anaka laga cantina celinna soomaaha marka waxaan rabaa sanadkan insha Allah cidi ajuraan ninkii ruto la dhaa inaan kala herin oo kulligayn wada dhisnaan rabnaa waana arkaysan shani kolbo azimiyo ku la dhaha inay dawladda soo dudumay soo aragtay meesha ay waxba ka jirin soo xalbo qofa ka bixay daraa soo waxa ka baxay nin Aspirant mutual ka Aspirant Aspirant mutual dhaha oo Machakos governor ka ah ka baxay waxa kale shirka ka baxay nin la dhaha Amazon Kingi oo Kilifi governor ka ah saakina pronta tibuda ka buwa tibana ah ka baxay marka meel oo laga socdo ma kureen ma ku dhumineen anag war haysiin voter verification verification waxa la ajir nin walbo meel aas kuru ka goostay kura meesha ka goostay waxaa la rabaa inaad tagto fiiris kura hada masaxa qof wasku dhaalta mi doonta insha Allah waa kura haas ee waxaa la rabaa nin walba haataga haaf fiiri kura hees intee way ha isku ogaado waxa barin waxa wareesiin oo xaqal u soo goosan doonta waa kura haas kura haas waxaa la rabaa inaad ogaato hadda intee wasku goosatay polling station ka hada KY insha Allah dadka ilaahay ma yidhiina qofkiisan masil edeen kaas way waxaan leenahay ubkaas aan lagu hubsado nin walba haataga haaf yuri dowladdaas dowlad wax noo hayso ma aha ninka ruto la dhahana waa ninkii oo BBI oo markii la marsiin rabay oo tiidi BBI dan waxaa ku jiray wax la dhahaa meelahan countyashan oo northern Mandera, Wajir, Tana River, Garissa inaan lacag laga gooy ninka la digaali oo arintaas ma dhici karta dhahay waxaa tahay ninka ruto ah saddex ciidamadu ka kooban yahay sida aad socotiin dadka ay isku raaceen saddexda ciidamood oo isla og